waxa su-aasha u dambaysa ay odhanaysaa gabadh nin kale qabo ma la sheekaysan karaa ama haddii ay iska furaysaba kuurka ma ugu jiri karaayo ma sugi karaa maxaa odhan lahaydeen ma sug baa odhan lahaydeen haddaase tidhaahdaan sawkuwiina laydinka qaadi maayo ceebaha soo kordhay bay ka mid tahay iyo gobonnimo darraday ka mid tahay berigii hore soomaalida dhaqankooda gabadha ama oorida xaas le ninka ka ag dhawaada waa la dili jiray baasun baa lagu furi jiray waxyaabaha ay dagaaladu ka bilaabi jireen bay ka mid ahay waa arrin aada u foolxun gabadhana way ku foolxuntae waxaa samaynaysa laba nin isu geynaysa ka ag dhawaanaya ag maraya ama odhanaya waan ku sugi doonaa iska soo fasakh ama fasakhaadeedaba maal gelinaya ama qaadiga kala qayb qaadanaya waxaasoo dhan waa dembiilayaan mid la qabo iska daayoo tala furay ayaa qur-aankeena kariimkii xaaraantinimeeyey inta aanay cadad bixin in lagala hadlaba guur in guur lagala hadlaba oo xataa arrintaa heshiis guur lagala hadlo ayuu xaaraan ka dhigay intay cadad baxays xataa haba laga dhinto kii ka dhintay dee sooba noqon maayo wuu tegey marka inta asayda sido ayaa la guur yaan lagala hadla waa dembiila qof kala hadla haddii saas oo kale iyadoo cadadbax aan cadadbixin la meheriyana meherkaas ma ansaxayo marka iyadana xaaraan bay ka tahay isagana xaaraan dadkana in laga wacyigeliyo weeye nin iyo gabadh baa isu cadhoonaya way dudaysaa meel kalaa bay maraysaa mid kalaa bay la xidhiidhaysaa waa qaladaadka iyo jahliga ayay ka mid tahay iyo dhaqamada xumaaday wallahu aclam